awgeedo garma qaate fuleegi geesi ismoodo gadaal inaas ka shalaayo ma garatay ee ma ogaatay gurbaan xaduub iska dhuuno goorba goortay ahaato goobta aad ku tumaysid in lagu guwayo gelitaas miyadaada awgeedo garma qaate guudshan layskama gaartid iyo gunta shaal macdiis gefkaad u geysatay ciidda in lagaa gudi doono gelitaas miyadaada awgeedow garma qaate iyo intii gadaal ka ordayso galad nooma gelinin gargaar dhaaf boorkiisa waa gibis iyo salbuusi in laisla goosto xaq waaye awgeedow garma qaate hiddaha waa ka gudbayay dhaqanka waa gedihayay gaanuunka islaamka maxaa kaaya galaan aasku guuraya sidiisa tegiga ciil u horseede ummadda gaarsiiya roog gayaankooda kareebe awgeedow garma qaate gefkaad u geysatay ciidda in lagaa guli doono gelitaas niyadaada gurbaan xadow iska dhuuno goorba goortay ahaato goobta aad ku tumaysid in lagu guwayo gelitaas niyadaada awgeedow garma qaate geyiga ciil u horseede ummadda gaarsiiya roog gayaankooda kareebe awgeedow garma qaate gefkaad u geysatay ciidda in lagaa guli doono gelitaas niyadaada geel jira garwaati ha qaato ko'i xumaani ha tuuro gaariga kii u dambeeyey gacantiis ha la saaro awgeedow garma qaate adleeg ku gaartay go'aan gefkaad u geysatay ciidda in lagaa guli doono gelitaas niyadaada wixii na gaaray na gaar gumaar kastoo nagu taalo goorteeda waa bogsahayey gadaarsanihii nabi yuusuf geyiga oo nabadoodo isgacan qaado shucuubta isku gargaarto dhammaan gurta iyo midigteeda laisku geeyo markiiba aan guula ilaah ka baryaa geediga waa socahaa gadaal u soo noqonnaayo kii gadaal jiro kaalay goobta jooga imaaw guriga waa gurigaaga ha gaargaarsan walaal gadaarsanihii nabi yuusuf geyiga oo nabadoodo isgacan qaado shucuubta isku gargaarto markiiba gurta iyo midigteeda laisku geeyo dhammaan aan guri ilaah ka baryaa aamiin ya rabbi ya raxmaan.